halkan waxaan kusoo jeeday yaa tixiro gaaban oo aan ugu talagalay xukuumadda muuse ee waqtigeedu sii dhammaanayo. Raaxo male adduunyadu ninkii raagis bidayo we waxay reebo taawan xusuus dhigatay raadkeeda ratigii la gaadiisan jiray reerkii uu qubaye rayskiiba uu eeday iyo rucubtii geedahay doobtuu ka riigaamiyaa rugihii deyrnaaye kolay raasmaal male dambe looga rajace. Raxmad curatay baa nooloho idil ku reynayne raashuweel haddii lagu guro loogu soo rido col ragga midaba geesti inuu ruriyo weeyaane keligaa inaad riixataa waa raafanimo. Keligaa inaad riixataa waa raxfaanimo inkastoo wanaag raagay aan raarka loo jabinin inaan lay rabaystaa qalbiga raalli may gelini rooshaanka nabad iyo midhahan wada rakuucaya raxmad iyo wanaag lagu cunaa raxmad iyo wanaag lagu cunay roos ku leedahay ha raxfaanin meel fiican baa loo ruux leeyahay. Riixyada cunaa ku gashaa way ku rabashtaaye khaydkii afkaa lagu xidhaa inay run sheegaane rasaas bay u qaateen inay shicibka raafaane waayeelka raastiyo burka loogu rooyahay waa laga ruqsayaa shaqada kii wanaag rabe gees buu ka raran yahay dalkan loo ruqaansaday gees buu ka raran yahay dalkani loo ruqaansaday maamul sii ruqaayaa lahaa inuu rafaadaaye rafashadu astaan bay u tahay raadka baaba'ee ragna waa ku kala soocan yahay dunida roobloo waa kii riyaalaba gutee waajibkii riday runtaa noqotay bootada inaad gaws ku ridahayne ha ragaadin muusow dalkii waad rafacaysaa.